kulanti waxaanu wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wareysi gaar ah oo telefishinka home cable uu siiyay xukumaha guud ee qaramada midoobe u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Major Keating wareysigaas waxa uu kaga hadlay arrimo badan oo quseeya xaaladda Soomaaliland kadib markii uu tagay magaalada Hargeysa maalintii shalay ahayd wariye Maxamed Cabdi Ilig oo wareystay xukumaha ayaa ugu horeen waxa uu weydiiyay ujeedada ugu weyn oo uu tagay magaalada Hargeysa iyo kulanka uu la yeeshay madaxda Soomaaliland What is your main objective to come to Somaliland? The main objective has been to show solidarity with the people of Somalia. Ujeedada ugu weyn ee booqashadeeda waa inaan midnimo u muujiyo shacabka Soomaaliland ee la tacaalaya abaarta. Taasina waxaan ka wada hadalay madaxweynaha iyo gudiga abaaraha heer qaran. Shalay toorana waxaan booqday deegaanka degmada Gabiilay. Si aan u soo eego goobaha biyaha iyo xarumaha caafimaadka waxaana maamulka halkaas aan kala hadlay istaraatiijiyada ku aadan gurmadka abaaraha do you mean that waa booqashadii labaad ee aad ku timaado Soomaaliland ma waxa aad is leedahay Soomaaliland ma mudna in laga furo xafiis UN of course it's a priority way mudan tahay maxaad sa u tiri miyeyna mudnayn waayo tan iyo intii aad xafiiska la wareegtay way yar tahay booqashada Soomaaliland aad ku imaanayso hagaag wax badan ayaa ka socda Muqdisho waan ka xumahay halkan in badan ma imaado laakiin halkan waxaa inoo jooga koox weyn asxaab aan wada shaqeyno ayaa halkan yimaada xitaa ku-xigeenadeeda waa ay yimaadaan halkan in badan xaqiiqdii in badan ayaan ku lug leenahay arrimaha Soomaaliland. Waxaan ognahay inay jiraan wadahadallo u dhexeeya Soomaaliland iyo Soomaaliya laakiin gaabis ayaa ku yimid sanadkii la soo dhaafay. Maxay qaramada midoobe u dardargelin leedahay wadahadallada labada dhinac? Kaalinta ay qaramada midoobe ku yeelan karto wadahadallo noocaasi oo kale waxay ku xidhan tahay in dawladaha Soomaaliland iyo Soomaaliya ay doonayaan inay dib u bilaabaan wada hadallada hadii ay doonayaan wada hadallada waa ay cida ay doonayaan inay arintaasii u sahasho ama ay u fududeyso hadii ay doonayaan cida arintaasii u fududeysa waxaan u sheegay dawladda Soomaaliland iyo dawladda Muqdisho hadii ay diyaar u yihiin inay wada hadlaan oo qaramada midoobe inay caawiso dabcan waan ka soo jawaabeynaa of course we will respond dawladda Soomaaliland waxay xafiiskiina xirtay sanadkii 2013 welina dib looma furin waa maxay xaaladda hadda ee unsum inay dib uga furato xafiiskaasi Hargeysa ma ogeyn in xafiiska iyaga Hargeysa uu xiran yahay waxaa noo jooga shaqaale reer Soomaaliland sidoo kale waxaa halka noo jooga sarkaal dhanka bani aadanimada ah waxaan u maleynayaa dawladda Soomaaliland kuma qanacsana in xafiiska ansam ay dhex orodo siyaasadda Soomaaliland sidaasi awgeedna mid ka mid ah waxyaalaha ansam ay sameynayso waa taageerida baxda UN-ka ee ballaaran waxaa halkan Soomaaliland jooga ilaa 20 hay'adood oo ka tirsan qaramada midoobay oo hawlo fara badan ka haya Soomaaliland marxalad kasta laakiin ansam sidoo kale waxa ay ka qaadataa kaalin firfircoon sida xoojinta tayada ururada bulshada dhanka banaadnimada waxaa sidoo kale dawladda Soomaaliland aan kala hadalnaa waxaa loogu yeero geedi socodka ama road map-ka ee lagu xoojinayo hawlaha ansam ee Hargeysa strengthened ansam activities the UN supports Somaliland reportedly diminishing year after year warbixinta UN ee Soomaaliya waxa uu sanadba sanadka ka dambeeyay dhaawaca Soomaaliland oo uu ku sheegaa inay tahay maamul goboleed Soomaaliya kamida taasi sax miyey kuula muuqataa the United Nations ma ogtahay qaramada midoobay waa hay'ad ay ka kooban yihiin ama ay xubno ka yihiin dawlado badan dawladaha xubnaha ka ah aniga oo wakiilka xogeyaha guud ee qaramada midoobay ma yihi kan go'aaminaya sharciyada Soomaaliland waqti xaadirkan beesha caalamka ma aqoonsana Soomaaliland inay tahay dal madax bannaan waxaana loo aqoonsan yahay inay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya taasi xaaladda way ku adkaynaysaa Soomaaliland aniguba mararka qaar marka aan imaanayo Soomaaliland taasi waan dareemaa tani ma aha doorashadayda iyo go'aankayga halkan ayaan uga baxayaa cawaaqibka xaqiiqadaasi laakiin xeerka caalamiga ah waxa uu qeexayaa in qaramada midoobay iyo midowga Afrika ay weli u arkaan
إن سومالي لانا يتحي قيب كميدا سوماليا Somaliland still as part of Somalia. There are so many people who believe the UN response. Dadku waxay ka fikirayaan in kaalinta qaramada midoobay ku aadan abaartu inay gaabis tahay. Maxaad ka leedahay arintaas? Well, you know the problem with drought. Moogtahay dhibaatooyinka abaarta dad badan ayaa caawimaad u baahan oo ka badan caawinaad la hayo. Hal sano ka hor qaramada midoobay waxay dirtay codsi ah in la caawiyo dadka iyo xoolahaba. Hortaga ayaa ka wanaagsan falcelinta laakiin nasiib darro codsigaasi ma helin jawaab badan warka wanaagsan waxa uu yahay haddana marka ayaanu bishii January ee sanadkan waxaanu dirnay codsi kale oo ku saabsan in la helo dhaqaale gaaraya $825 million qayb kamid ah lacagtaasi ayaa la ballan qaaday haddana waxa taalo oo la hayaa ilaa $300 million waad arki karaysaa sida ay u korodhay waxaad arkaysaa sara uu kaca ku yimi muga qaramada midoobay iyo kuwa ay wada shaqaynta leeyihiin iyo hay'adaha aan dawliga ahayn hadii ay yihiin kuwa caalamiga ah iyo kuwa Soomaaliyeedba inay ka soo jawaabaan abaarta laakiin lacagta ayaa waxay timi xilli dambe marka aan sidaas leeyahay waxaan rajaynayaa inay ka hortagto macluusha respond to the drought but the money has come quite late having said that I hope it's come in time to prevent famine. Today you met the Somaliland ambassador in UAE. Maanta waxaad la kulantay safiirka Soomaaliland u fadhiya Imaaraadka. Sida aad ogtahay Soomaaliland waxay heshiis la saxiixatay Imaaraadka kaas oo saldhig military ay kaga sameysanayso magaalada Berbera iyo in shirkadda DP World ay la wareegtay dekada. Waa maxay fikradda aad ka aaminsantahay heshiiska laba geesoodka? Well, what I've been told by people since I got here to Somaliland Hagaag, dadku waxay ii sheegayeen tan iyo markii aan imid Somaliland in mugdi uu ku jiro qandaraasidaasi. Waxaa la ii sheegay in mashaariicdaasi ay ahaayeen kuwo waadaxa. Mowqifka qaramada midoobay ee ku aadan heshiiskaasina waa mid sharciya. Marka loo eego sharciyada caalamiga ah, cid su'aal galin karta ma jirto xuquuqda ay Somaliland u leedahay inay shaqo abuur iyo hab nololeed kale ay samayso iyo inay kaabayaal ka dhisto Soomaaliland gudaheeda laakiin su'aashu waxay tahay in la sameeyo hab la xisaabtan leh oo cad oo dadka reer Soomaaliland iyo beesha caalamku ay garan karaan waxaa kale oo ay u baahan tahay in loo sameeyo qaab gobolka u sameeyaneysa xiriir wanaagsan waxaa la ii sheegay in dawladda Soomaaliland ay arrimahaasi oo dhan si dhab ah u qaadatay and I was told that all these things have been taken very seriously by the government of Somaliland Somaliland government is not obviously going to participate in London conference May. Dawladda Soomaaliland kama qayb galayso shirka lagu wado inuu ka dhaco London bisha May. Haddaba ma jirta qaab ay qaramada midoobay kaga caawin karto Soomaaliland inay hesho qaybsi maalgashi si cadaalad ah waliba. Well there's two questions there. Laba su'aalood ayaa halkan yaala. Waxaan ula jeedaa mid kamid ah waxay ku saabsan tahay waa shir heer sare ah oo sanad walba Soomaaliya lagu taageero waayadii la soo dhaafayna waxaa jiray kulamo sanadihii hore dhacay mid ka mid ah waxa uu ka dhacay Istanbul kuwa kalena waxay ka dhaceen Copenhagen iyo Brussels waxaa jiray mid kulamadaasi ka mid ahaa oo Soomaaliland casuumad loo soo diray inay ka qayb gasho shirkaasi balse aanay ka qayb galin sanadkan ma filayo inay Soomaaliland ay warqad casuumada ka heli doonto cidda shirkaasi marti gelinaysa laakiin taas micnaheedu ma aha in Soomaaliland aanay heli doonin gargaarka dhanka horumarka xaqiiqdii sanadkan waxaa la helay in ka badan $100 million oo gargaar dhanka horumarka ah laakiin awood darro jirta ayaa sababtay in sare loo qaadi kari waayo lacagaha beesha caalamka ee lagu taageero Soomaaliland dabcan arintaasi waxay la xiriirtaa qaabka ay deeq bixiyayaashu ay u arkaan horumarka Soomaaliland oo ay ka mid tahay doorashooyinka dhowrista xuquuqda aadanaha iyo isla xisaabtanka iyo wixii la halmaala protection of rights and accountability and things like that what about your view waa maxay aragtidaada ku aadan dib u dhaca laba jeer ku yimid doorashooyinka Soomaaliland I mean I think delaying elections is not a good idea aragtideeda doorasho dib loo dhigo ma aha fikrad wanaagsan waxa ay leedahay ma aha waxay Soomaaliland doonayso hubaashi ma aha waxay Soomaaliland iyo saaxiibadeeda beesha caalamkuba ay doonayaan waa ra'yi aan wanaagsanayn in doorasho dib loo dhigo haddii ay wax soo darsaan oo u dhib yimaado waa iska caadi waxaa la ii sheegay sanadkan waxaa doorashooyinka dib loogu dhigay xaaladaha dhanka abaaraha ee jira
waxaanu arkaa joojinta doorashooyinka in la qabto iyo dib u dhigista la sameeyay ba inay ahay talaabo wanaagsan waayo dadka ayaa halkii ay joogeen ka soo barakacay abaarta awgeed taasina waxay adkaynaysaa in dadku ay codeeyaan laakiin hadii ay san abaartu jirin oo dib loo dhigo waxay ahaan lahayd wax laga xumaado uma wanaagsana Soomaaliland waayo waxay noqonaysaa in Soomaaliland aanay eegaynin heerka ay ka joogto xisaabtanka dhanka dimuqraadiyadda hadii ay tahay doorashooyinka madaxtooyada iyo kuwa dowladaha hoose iyo xitaa kuwa baarlamaaniga the 13 November the electoral guddiga doorashooyinka Soomaaliland waxay shaaciyeen in 13ka bisha November ee sanadkan ay doorashooyinka dhici doonaan ma u maleeyneysa intaasi ay suurtagal noqonayso Well I was told there is now a road map waxa la ii sheegay inay jirto road map ama waxa loo yaqaan geedi socod iyo waqti go'an oo ku saabsan doorashooyinka laakiin aniga taas ma arkin sidaan sheegayna qaramada midoobay si toos ah uguma lug lahaa doorashooyinka Soomaaliland taasi way ka duwan tahay kaalinteena sidaan ugu lug leenahay doorashooyinka Soomaaliya Soomaaliland dawladdeeda ayaa maamusha doorashooyinka marka la eego road mapka ama geedi socodka kuma arag doorashooyinka Soomaaliland aragtideyda ma hubo inay xaqiiq tahay laakiin waxaan rajaynayaa inay jirto waxaan ogahay dawladda Soomaaliland inay gelinayso lacag tiro badan si ay doorashooyinku u dhacaan laakiin waxaa la ii sheegay inay dhab tahay in doorashadu ay dhacayso 13ka bisha November ee sanadka 2017 dib u dhac kale lama rabo taasina waa arintaas take place on November the 13th and that they don't want another delay and I hope that that's the case What about your office view according to the Somaliland? Waa maxay aragtida guud ee ku aadan dhanka xurriyadda qowlka Somaliland? Sida aad ogtahay waxa jira dhibaatooyin badan oo ka dhex dhaca saxafiyiinta iyo xukuumadda. What about your view? Well, I've been told by both by journalists and by Hagaag, saxafiyiinta iyo ururada bulshada labaduba waxay ii sheegeen in xurriyadda qowlku noqday arrin taagan halkan Somaliland. Dabcan xeerka xurriyadda qowlka xaqiiqdii waa mid adag waxaa kaloo aan rumaysnahay in sharciga warbaahintu uu jiro kaas oo la sameeyay 3 sano ka hor waxaa kaloo aan maqlay inay jiraan saxafiyiin waqti xaadirkan xidhan tani ma aha calaamad wanaagsan waxay ila tahay waa nasiib darro saxafiga shaqadiisa gudanaya in la xiro isagoo oo dambi lagu soo oogayo haddii ay dhacdo in saxafiga la soo xiro waa in loo soo xiraa qaab madaniya kuwa soo xirayaana waa inay soo bandhigaan cadeymo qeexaya soo xiristiisa haddii ay sidaasi noqon weydo micnaheedu idinka waa hawshiina ku jira waa inaad la kulantaan dhibaatooyin dhanka kale saxafiga qudhiisa waxaa saaran mas-uuliyad waa inuu noqdaa mid ilaaliya shuruucda iyo anshaxa isla markaasina uu khibrad muujiyaa waxaa kaloo aan maqlay dawladdu inay ku andacoonayso in qayb ka mid ah saxafiyiintu ay dhibaatada wadaan waayo waxay ku kacaan waxyaabo aan loo baahnayn inay sameeyaan laakiin isku soo wada duubo difaacidda shaqada saxafiga waa muhiim taasi ayaa ah dimuqraadiyad isla xisaabtan iyo u sheegida shacabka loo sheego waxa jira and professionalism on the side of the journalists and I'm sure the government will say part of the problem is that the journalists are doing things that journalists shouldn't be doing so but on the whole you know protection of freedom of expression is very important protection of the ability of journalists to work is very important because it's about democratic accountability waxa hagaag daawadayaal intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa wareysigii gaarka ah ee telefishinka Home Cable uu siiyay wakiilka gaarka ah ee xukuumadda guud u qaabilsan arrimaha Soomaaliya